gudoomiyaha sariflayaasha magaalada Hargeysa Maxamed Abiib Siciid oo ku magac dheer waaraad oo telefishanka Star Hargeysa kula hadlay waxa uu ka hadlay sixir bararka dalka ka taagnaa ee hadda go'aanka xukuumadu ka soo saartay oo waji kala yeeshay sida uu isagu sheegay maanta de ka hadlay oo kaliya waxa weeyaan programkii oo dhaqan gelin oo magaalada ka dhaqan gelin wadanka ka dhaqan gelin oo dadkii shacabiga ahaa oo 10,000 doolar lagaga qaadanayo 70,000 qof markuu kaash la yimaadana la oranayo waa 80 oo markii hore maalmihii hore waa la kala gabanayay aan imi kale la kala gabanayno cadaana oo xaraana marka in madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa ambaan shakhsi ahaanba ka codsanayaa ambaan ururkuba ka codsanayaa in bankii la xoojiyo oo magaaladii wadankii lacag banku uu keeno sarifkiina uu faraha la soo galo oo faraha ka qaadin oo uu dhaqaale kaba noqoto wixii sharciyada ee lagu qaaday ee sharci darrada qofkii sameeya sharciga ha lagu qaado in bankii la xoojiyo oo sarifkii banka iyo sarifleyaashu ay isku xidhaadaan ayaan soo jeedin lahaa mid kale laba ganacsataan soo jeedin lahaayo waxaan leeyahay warilahay ka boqo dadkiina abaaraysan haddii lahay bankiga leeyahay askarigiina jiidi hore joogay inta yar uu qaato 20 doolar ee leerkii la leeyahay ka leerku oranayay 460 ku keenay mise 80 ku garaacayo karaashinka ka yibinaya uu 800,000 garaacayo kamiiska haysta ee sarifluhu uu 800,000 ugu qiimeynayo dee waxaan oran lahaa dadkiina u naxa anigoo ku hadlaya magacii madaxda sariflaha geesta kale isaguna halkaasi waxaa ka hadlay Mustafa Cali Aadan oo hadalka gudoomiyaha si adkeeyay waxa uuna goobta ka sheegay horta dee haddaan shacabka nahay amarkii madaxweynaha waan raacnay 10 doolar dee 700,000 maan ku sarifnaa marka qodobka labaad waxa marka aan isna bakhaarkii ka yibsada raashin ama alaab ama gaariga kaalinta shaal kaga shubo 800 bay ku garaacayaan ala halkii doorashada 800 bay ku garaacayaan marka waxaan leeyahay oo aan madaxweynaha u sheegaya in amarkii dan shacabka nahay aanu raacnay amarkiisa kuna waafaqnay balse ganacsatadu aanay taa dhig dhigeen marka waxaan leeyahay amarka madaxweynaha loo hoggaansamo ilaahayna laga boqo shacabkana ha loo tiro Batri Kosar Maxamuud telefishanka caalamiga Star Hargeysa.